iyo xabar gudir waxa lagu yiri xasan warkiis ka baxa hubaan idin rarayna caawa waan idin celinayna waan dagaalamaysan anagaana idin geynayna baydhabo anaga idin geynayna kursiga madaxtooyada ha ka cabsanina maal iyo xoog magaca dawladda iyo magaca shabaab aan idin ku taageereyna ha ka baqina jidkan idin marsiinayna waaya sida marka la yiri farxad baa ka soo go'day waxaa la arkayay شريف حسن انتي مال فريست قصل ككبح يجي ما هتصلعت ناق ناق دروا ما ركتي دروا مركو هلب بيله وكهلو وو غوس غوستا ورتو وكدرجا مركو كدرجو وو جو جو يا ماشو معني دك دكا وسكر سارة مركا اسكت دروا يدا كلو ويرة اما ورابة ياشكلة ورابة ياشكلة مركو ويرو اي مادان هلب كي غوستا مركا اسدهان ماركت الا وو جو ايه ما اوكتاي gadaal bay u dhacaan marka uu ku qoslaa kii meesha joogay waraabaha kii weynaa marka waxaan macnay arkaynay farxadda ay faraxsan yihiin say ugu dhoola cadaynayaan war qosolkooda dhaq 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 go'aan ay soo qaateen dagaal ay go'aan ku soo qaateen xasan sheekh maxamuud bay ku noqdeen iyagoo gantaal oo kale u duulahay waxay dheheen xasan oo mana maqlaysa ahaa niyow maxaanu haysaa waa dayso idinlama hadlin waxaas ka bax hadda maxaanu haysaa annaga labada bisha mana geynay baydhabo adiga intaanu horkacdid adigii aadan madoobay adigii aadan madoobay intaanu horkacdaan shalay idinkaa heshiiska macnihii sameeyey sanadka maahno intaanu horkacdaan mana geynaysaa baydhabo doorashadii ma qaban oo adiga aad garwadeen ka tahay ma rabno annaga macnihii wax raxaweyn oo isdoorata iyo معنيه دولة لا ماشي كجد من نقانو بليس من نهر كعي مسوى ان دقا لما ينا افكا يكو هالله يواكي وكان هبر قدر وحكو يرني ما يو دقا المجرو حلي هدي لا دقا لما يدور كقلع لفتا قرين انا ربعين على دقا لما ماشي كتورو لكن تايم كده اللي ما جوغو جواري يسو بودي جواري وانيك اللقو اديقناي وفير سياه niman kan cidda ay ku guuraayeen waa jawaari qabiilka la rabo dagaalka kow in la geliyana jawaari qabiilkiis eelay waay ani waxba ku qarin maayo waa la hordhigaa madaxweynnimana ma rabo xataa hadduu madaxweyne noqon lahaa berri ka saa dambana bannaankaa la rabaa in lagu tuuro isaga waxa weeye dulaalnimo ku shaqaynaya dadkiisana uu dab ugu shubaya wuxuu yidhi dhegayso xasanow labada bisha waana geynay baydhabo waadna geynaysaa ilaa ma ogtahay habar gidiraa gadaal ka soo riixda iyaga haddii aana geyn weysid annaga waa dagaalamaynaa international communitygana waan u tagnay ameerikaanka nala socda dagaal baan ku qaadaynaa baydhabo xabaddan gelinaynaa jawaari baa sidaa yiri xasan sheekh maxamuud wuxuu ku yiri waa yahay bal aniga ma arkaysa macnihii mar dan baan kulmaynaa horta janis waa tii ay shirka jaraa'id qabteen habeennimo mahadsalaad baa diyaarad soo maamulay hubu u soo saaray xamar ay ka soo degeen xamar markay ka soo degeenna yacnii aadan xasan sheekh maxamuud aadan madoobo la soo hadlay iyo cabdi xaashi halaan idiin sheegaayay iyo xamse cabdi barre wuxuu yidhi arrintaana ay haysata maxaan yeelaa arrintan ayaa i haysatee maxaan yeelaa wuxuu ku yidhi aadan madoobe doorasho haddaa qabanaysid garow ka qabo marka hore haddii dowladda federaalka madaxweyne a ka tahay hargeysana ka qabo garowna ka soo qabo annaga waa dambaynaa kismaayina tag xamsaa soo booday xamse wuxuu yidhi axmed madoobe lama taaban karo dagaal baa lagu jiraa tuutaa la gashado xamsihii waxaad mooddaa inuu ayar ayar usoo noolaaday ha safarkii maraykanka armay ku soo dhaaniyeen daaroodku way dhib badan yihiin horena waa uga digay daarood waxa weeye way dhib badan yihiin way ku soo afuufeen ayaan u malaynaya riyaa iska dhici see weeye annagaa ku garab joogna ma addoommada iyada waxbay dhaheen malaha ninkii isagoo qadina xasan sheekh maxamuud wuxuu ku yidhi axmed madoobe waqtigii hadda la bedeli lahaa ma ahan madaxweyne bal adig wax ka dheh meydkaasi hadlaaya haye marxuum hadlaaya adiga wax ka dheh ruuxaantiis miya yaa hadlaya ani ma ogi waayahay ninkii waari kow xisaabub la yimaaday
آدم مدوبي سو بودي هرت أحمد مدوبي هدي أنا لجردين سدام عني لفت جرين لو جود باوي هرت أحمد مدوبي كسر دماغه عبد حاشية سو بودي ماذا حوينه وحماكوش هجنا فهش عن مدان كسر دحشر السياسة دا دولتني مدان قطر بي كشرتها هذيك هاد نيخات كشرتها انت قال كي نوسى مريبا بالله كرحين اياها تو تاعت دلك انت قال باك جلسي ماذا حوينه لما ما عمل قبلات هاداد ويدوه وفوضاء كوك عيسى تقال كي وحفسام اياه دولتي ويحفسام ايسا عبد الحاشين اساس ويري ساس ما دهدين ها وايهي محان اسكوغناي نمان كاس فورينتا اذان هادايس فورينتا اذي كرين دورشا اي ربان كسمايها اذان سو ما دلان معني تواري يو ادن معني مرسل يو سو كسماي ما دلان سو دغلي مير فلمان يغا ملانو ها هورتا ميشا مدخوينها كنقدانو ميشا واحد دورشا كقبطانو ساس اسكو راعين وايه فركه اسكو تورن ما ركتا حسن شيخ محمود نيمانكي ولا سوادلي وخي يري نيمانيا وحلي وي شيرين حلي حلي وخي كو شيرين غوريغا تواري وخي دهن افغويان دورش كو قبانينا حسن وخي كو ري تا كما غدن كرتان دورشا دان قبان كرين لما دقدقاق كرو واه لا نوخين كره ماله الا اي دولك لا خريو اني ما خطر غلينيسان اني حد مامول غوبليديدان رادينا مامول غوبليديدي دنيا هلا يسو توغتوغا ان لاي ايغيان كلا ارغينايا مامول غوبليد غانت كوما هايو ادونكي 3 بلود كديب عيدانكي وبخا دلكي سوفرانيتي وباهانيا دغال ان غلني هي ميل ان ودقاقنا ماله وادي قيسنا عيدانكي و دمااده ورنيو سو وخ ودان حدنا ما labadii maamul goboleed oo aan islaha hadii ku aan aheysatid wali wasi joogi karta labada sano ma ku yaa ugu direysaan ma lafta gareen iyo ahmed madoba ay ugu sii direysaan oo hadda aan tuugtuugay arnimay waa qaldantiin joogsada waxaa si ma jiraan bay dhahayn saaxib anaga waa dhaqaaqayna yaa dhahaya de hasan ka nafsadiisa ku weekansada habar gidira gadaalka joogta way dawladdin iyaga macni matoorka u wada qorqor kaliya ka saafiya wuxuu yiri nimay uu ka jooga hawsha wadan hawl shaqeynaysa ma dagaal sokeyay gelinay dalka dawladday burburinay Soomaaliya setback bay ku sameeyeen ka jooga mana ku liibaneysan mana xukumeysan shacab dadal la xukuma laakiin dadka day dhamaadaan ayaa xukumeysan marka isku soo wada duub nimankii waxay ku adkaysteen waa dagaalamayna hadaba istaraatiijiyadooda rasmiga soo helay marka hadda اف جوي 50 50 ايت لكن استراتيجيه رسميه waxaa weeye nimankan ciidamada shabaab oo hadda macnaheedu hubka la siiyay oo ma haday inta u dhaxeysa laga soo gudbiyay ciidamada Djibouti ay ka soo gudbiyeen iyo shabaab farabadan ayaa wadooyinka loogu diyaariyay mahad salaad isagana ciidamada Nisa aad u tir badan oo dharcad ah ayaa ma arkayse u diyaariyay magaalada Muqdisho ciidamada loogu diyaariyay meesha ay doonayaan in ay saldhiga ugu weyn ay ka dhigtaan waa degmada Buurha Kaba ee gobolka Bay waa isla tabtii labada kun iyo lixdii ma xusuustaa in dacadda markuu dhahay Addis Ababa ku tukanayna iskuulaadka la xiri jiray oo markaysa maxaakiimta iyagoo guryaha dad iyo beeraha dad haystana iyagoo shabeelada cashuuraya Puntland aan kitaab ku dhaqayna dhahay Kismaayo tubaakada ku gubay ما حسوستا عرفة إيه قوبان لي إي جوغين شابيلا ده هوسي مساجد ده إيه وبيغة دادك اللي عشورة تب تي واي وا دقال كي إيه دالي إيه دينونا أجين أجين مركز محل دي دنا دولة دي عبد الله يوسف أحمد إن أي دالك اتماد دو إيه دو أود له إسلا مركز نظام كفدراليزم كأو شقايو حدنا عبد عسيس لفتا جرين إن قف يعود أو شقايو federalism ku shaqeeyo in baa la diiday golad deegan say u dhig kartaa adiga golad deegan maxaan helayna golad deegan hadii la yiraado qof walba dhulkiisu aadaya anagana shabeelada hoose iyo bay iyo bakool raxweyn oo dhan waxaan ku xisaabtamayna ilaa iyo amuma iyo ku dhaa koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabay ilaa dhulkan south central kaarta aan noo degsan dhul hawiye inuu yahay hal maamul aan ka sameyno irri Soomaali macni ay ka taliyaan Djibouti iyo Somaliland iyo macallaas caanood wax dhul baanta inuu san jirin warsan gali inuu san jirin ma jeerteenka xunka badda lagu daro anaga qorshahaas aan noo degsan waa sidee meesha la yiraahdo Buurha Kaba ay u socdaan hadda ma ku sheegayaan shan diyaaradood baa loo diyaariyay mahad salaad baa u diyaariyay diyaaradahaasi waxay qaadi doonaan ciidamo iyo gawaadhi technical ah
oo gawaadhidii qaranka Soomaaliyeed ah waxaana meeshaasi baydhabo iyo aagaan buuraha kaba lagu diyaariyay kun wiil ama kun askari oo qarsoon markuu ku leeyahay Umar Balash laba kun aan noo diyaarsan ka dhab waay xagga kun aan ku diyaarsan kuwa baydhabo ka soo lugayn doonaa jira wadada shabaabka macnaheedu ay soo galbin doonaan waayo baydhabo iyo buur shabaab ah u dhaxeeya shabaabkana waxa u taliya mahad salaad iyo mahad karataay baabuurtii dawladda laga qabsaday oo loo gacan geliyay shabaabka habar gidirta ah kulli waa la soo daabulayaa hadda waxaa loo soo wadaa daynuunay siqle iyo dolan dolle ilaa iyo markaysa hareeraha baydhabo iidaale baydhabo ayaa la hareereynaya si nidaamkan digil iyo mirifle soomaalinimadana dawladnimada ay ka helayso meesha loo baabiyo dagaalka markuu waxa horseedaya oo macnihii hoggaaminaya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari militarygana waa Mukhtar Rugow anigu waxba ku qarin maayo Professor Jawaari ayaa raba in dagaal macnihi beeshiisi uu horseed ka noqdo inuu beeshiisi dagaal geliyo because beeshiisu waa laandheere baydhabana iyadaa iskale waa curadka digil iyo mirifle waxaa la yidhaahdaa waa wiilii aabbihii digilka waa waalid miriflahana waa cunug soomaan miriflaha boodboodka badan 89 loo kala qaadaa 89 waxaa u weyn abkooda waa eelay baydhabo isagaale buur hakaba isagaale baardheer isagaale Jawaari isagaale jabeelada hoose uu degan yahay marka macnihii isagii ayaa rabaa in dagaalka macnihii uu horseed ka noqdo lagu daba gambado markaasna macnihii la yiraahdo waxaa isdagaalaya eelay iyo hariin lafta gareen nin hariina in laga dhigo 90 jir dagaal sokeeyo u soo tafaxaytay ka waran adiga ani marka su'aasha aan rabay inaan weydiiyo waxa weeye eelay dagaal ma galayaa hadda again I did haddana mar kale bahashan waa halaan bay ganacsatada hawiyo dhan baa lacag isku dardaraysa jaaniska keliya aan haysano ilaan hawiyo oo keligiisoo mutaxan ma qabsan karo baraa wuu qabsan lahaa hadduu awood leeyahay markuu qabsan lahaa hadduu awood leeyahay hawiye oo isoo mutaxay ma qabsan kara baydhabo laakiin la fageri iyagaa la isku jabiyaa aniga marka caqliga raxaweynaan aqaana haddaysan hadda korin caqliga raxaweynaan aqaana way isgumaadi doonaan caqligooda inuu liito waxaan ku ogaaday macnihii $50 aan kuu soo diraa gurigaaga xabad ku rid ayaan dhaweyd kontonkii lasoo qabtay markii idaacadda loor keenay waxay dhahayaan in konton la ii soo diray anoo iska fadhiya dagaal un baan galay $30 cunugaygan u dirsaday $20 waa ka mobeelkay ku jirtaa waa ku bal wax ka dhe adiga marka caqliga digilay miriflaan aqaanaa makasta macnihii dabka lagu shabi rabaa makasta inkastoo dad wax fahmay ay jiraan dagaal sokeeyay u xiibsiibatay waa dagaal haddii caqli kale uusan u imaanin hawiye ma laga yaabo inuu ka joogsado janis uu helay laakiin nimanka digil iyo miriflaha ah haddii aysan ka joogsan waxa weeye way soo horqabanayaan lo'daan waa la soo kaxayna waa la soo galbin digil iyo miriflana wuu isdagaalaya dad badanna way baaba'ayaan dad badan oo hadda nabad ku nool dhibaato aan qabin way baaba'ayaan laakiin dadkan haddii caruurahooda ay joogi lahaayeen buuraha kaba iyo baydhabo iyo dhulkan hadda duulaanka ay ku qaadayaan caruurahooda iyo xaasaskooda cunugaaga ma ogtaa jirkaaga kaasoo gaay waa ka naxee mid aad dhashay iyo mid aadan dhalin isku xanuun ma ahan macnihii dagaal uma horseedeen for example hadda balaag oo kale ilmihiisa Norway ay joogaan Norway maanta haddii dagaal uu ka dhaco waxa weeye balaag ma seexanaya ma hurdaayo warwaraya caruurtaydii Jawaari Kanada ay joogaan caruurtiisii qaar makan hadday Kanada dhibaato ay ka dhacdo waxa weeye ma hurdaayo Maxamed Mursal Norway ay joogaan la kadaalika soo maahan marka dadkan caruurahooda meeshaan ma joogaan wax ay ka naxayaan haba yaraatee male qadiyadna ma wadaan wax kale ma wadaan marka